wasiirka horumarinta biyaha ee somaliland maxamed muuse diiriye maryaha wakaaladda biyaha ee berbera mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada berbera ayaa maanta si wada jir u dhagax dhigay dhisme laba dabaqa oo maamulka wakaaladda biyaha berbera uu dhisan doono. Sidoo kalena maamulka wakaaladda biyaha ee berbera ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxqabadkii u qabsoomay muddo sanad iyo laba bilood ah oo hogaaminaya wakaaladda maryaha maraye saleebaan cabdiloolie. waxaase ugu horeyn waxqabadka wakaaladda biyaha berbera soo bandhigay qaar ka xubno ka mid a shaqaalaha wakaaladda biyaha ee berbera oo sheegay in mushaar kordhin loo sameeyey, shaqaalaha lana daryeelay, loona sameeyey dirays u gaar ah, iyo weliba aqoonsiyo lagu garto, sidoo kalena biyo ballaadhin lagu sameeyey magaalada berbera. waxaa kaloo ay sheegeen shaqaaluhu in gaadiid tiro badan wakaaladda biyaha ee magaalada berbera loo soo iibiyey. shaqaalaha waxaa kor loo qaaday tababarkooda aqooneed iyagoo loo sameeyey tababaro kala duwan, mid shaqaalaha iyo hadday u baahan yihiin aqoon guud oo muxuu ahaaye ama ay jaamacad u baahan yihiin ama wax kale u baahan yihiin, waxay kaloo ay sameeyeen maareeyaha iyo maarey ku-xigeenku mushahar kordhin. mushaharkana aad bay nagu kordhiyeen, waxaan uga mahadnaqnaa mar labaad mushaharka ay noo kordhiyeen. maryaha wakaaladda biyaha ee magaalada berbera saleebaan cabdilooli ayaa isaguna soo bandhigay himilada iyo higsigiisa iyo wixii hore ugu qabsoomay, isagoo sidoo kalena ka hadlay dhismahani maanta la dhagax dhigay oo uu sheegay inuu ka mid yahay waxyaabihii uu ku hamiyeeyey. runtii sidaad arkaysaan kontiinerada iyadoo berberi xagaa tahay oy noloshu adag tahay, kuwaas aad aragtaan bay ku shaqeeyeen xafiisyo ahaa. waxaanu go-aansanay dadaal kasta hanala markaanu shaqaalaha iyagii maamulka iyagaanu tirshanay dadaal kasta aanu ku keennay, bal inaanu iskaa wax uqabsata aanu ku dhisnay, inaanu hal hool iyo saddex xafiis inaanu sidaa boorkaa ka muuqata aanu kusoo kordhino. runtii waxaa farxad noo ah maanta, waanu isleenahay inta dadaalkiina waad qabateen. waxaanu ka bilownay markii ugu horreysay aan xafiiska nimi, waxaan ugu nimi shidaallaan sidaynu ka wada warhayno. deynta aanu sheegayno waad dareemi kartaan bankiga wuxuu nagu lahaa 288 million buu nagu lahaa, waa bankiga lacagtiina ku dhacaysay. waxaanu heshiis ku galay inaanu bil walbaba 5 million horta inaanu u jarno. gaadiid maanaan haysan, shaqaaluhu aad bay u kala daadsanaayeen, astaan u gaara iyo calaamad u gaara may lahayn, gaadiid ay ku shaqaystaan oo ay ku shaqeeyaan may lahayn. waxaa ilaahay ugu mahad celinayna in noo suurtoobeen 3 gaari oo cusub, 2 xaajeedood iyo nooho inaanu iibinay, inaanu 5 gaari oo wakaaladu lahayd inaanu dayac tirnay. waxaa kaloo farxad iyaduna nooha inaanu iyagana 20% afrijka marka la sameeyo ka ugu hooseeya 15% shaqaalaha ugu hooseeyaan u kordhinay ilaa 25 ilaa 5 boqolkiiba 5 ilaa 5 iyo 20. beebka jiray boqolaalka sannadood maamulo ka horreeyey baa ku dhiiran kari waayey, waa maareeyaha isagoo 20 jira ku dhiiriday, ilaahayna ku asturay. waa labada dadku ugu baahida badan yahay, uguna kheyradda badan yahay, haddii in yar wax iska bedelaan. markaa mataano aanu nahay, iskaashi baanu leenahay, wada shaqayn baanu leenahay. waxaan wasiir aad iyo aad ugu faraxsanahay warbixinta halkan laga bixiyey, oo aan qirayaa aniguna maareeya haddaada yar intii uu yimi inuu wax badan qabtay baan qiraya. waxaan baarigaynaa dhismahan cusub ee geesinimada ku yimi ay dhagax dhigayaan, waan baarigaynaa. waa gacantaydii midig, waana ka qayb qaadanaynaa, waa la shaqaynaynaa. taasina waa taa. inkastoo biyuhu ay yihiin nolol, noloshuna biyo tahay, haddana berberi waa meel aan marnaba iyo sinaba uga maarmi karin biyo, una baahan in ila gaara iyo si gaara loogu fiirsado. guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan ciddin ayaa isaguna halkaasi kaga sheekeeyey waayihii ay soo martay wakaaladda biyaha ee magaalada berbera iyo halka ay maanta marayso. waxaa lagu dagaalamay oo in badan reer berbera ku dagaalameen oo ay u dhabar adeegeen oo ilaa iminkaanay aqbali karin marnaba inay wakaaladda biyaha ee berbera ee brefa noqoto. sababaha inta badan dadku uga dhiidhiyaanaa waa wax aan la aqbali karin oo ku adag inay brefa noqoto, waayo hanti qaran bay ku wanaagsan tahay. sidaa awgeed saacadda wasiir, maanta indhahaagaad ku aragtaa, adigaa ka mas-uula, maanta waxay noo joogaan dhisi, anagu amaanin mayne. waxaan leenahay waa dhisi, ilaahay ha ku asturo intaa uu joogo, aynu la ducayno. ugu dambeyntii wasiirka horumarinta biyaha ee somaliland maxamed muuse diiriye ayaa halkaasi kaga hadlay biyuhu ahmiyadda ay u leeyihiin magaalada berbera, isagoona sheegay magaalada berbera inay tahay magaalo xeeb ah oo qofku aanu ka maarmi karin biyaha marnaba. magaalada berberi inay meel lagu soo hirto
oo la isugu yimaado oo sida magaalooyinka waaweyn ee adduunka la isugu yimaaday inay muddo kooban ku noqonayso. Sidaa daraaddeed waxay nooga baahan tahay inaynu haddii la yidhaahdo biyaheyga waxa loogu soo hirin karaa waxa weeye in biyo laga helo laydna laga helo si loogu adkaysto joogitaankayga oon looga xagaa bixin. Maanta halkan waxaynu ku dhagax dhigaynaa aqalka halkaa ka muuqda sawirkiisu oo ku soo kordhin doona wax badan xafiiska halkan ka dhisan ee ay wakaaladdu ku shaqaynayso. Maxamed Cabdillaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera.